وفتيغن بلاران السوكو جرهير ديغان هير قبل ياكام بحي حرونتا ديغان كاي مغالادة جيجيغا وفتيغن او اوكي تامي لانكا ايو مغالادة هارتا شيخا وفتيغا وحا وصي مراي مغاملكا مغالادة قربا ياح تولوين بضان اوتيسان ودادا دير اسكو حرتا حرونتا ديغان كاي مغالادة جيجيغا ايو مغالادة هارتا شيخا وفتيغا وحا مركو سوكا عري مغالادة هارتا شيخا وحا لوغر بيا دانكا ايو هولكا شراركا اي مغالادة هارتا شيخا halkaas oo ay kulamo kula qaateen shacabka ku nool magaalada harta sheekha kulankan oo ku saabsanaa sidii loo sii xoojin lahaa hawlaha nimada jin lahaa hawlaha horumarka nimada ee maamulka suuban isla markaana ku saleysnaa wada tashi ayaa goorintu waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda guud ee dawladda deegaanka Soomaalida mudane Cabdullaahi Ciise Cumar oo sheegay in bulshada looga baahan yahay inay markasta ilaaliyaan nabadgelyada maanta waxaan u nimid waa wada tashi weeyaan waxaan ka tashanaynaa idinka oo ah dadweynaha harta sheekh iyo mas'uuliyiinta dawladda ba waddan maxkamaddu ku jirto aanu markaa maanta u tashi sameynayaan socodka uu ku saabsan yahay aanu ka tashanno bal aayihiin iyo moqtay daruufaha jira ee aad leedihiin maamulka uu dhan yahay maanta markaa inaanu wada tashanno oo inuu wax wada gurfeyno wax moqtay aan isla meel dhigno way socodkayga maanta markaa marka la leeyahay dawlad dawladdu waa idinka weeyaan shacabka weeyaan dawladdu in aad ka qayb qaadataan shacab ahaan nabadgelyada horumarka iyo maamulka suuban dhamaanba waa lagama maarmaan dhankiisana san waxa halkaas ka hadlay wasiirka xafiiska tababarada iyo xirfadaha ee dawladda deegaanka Soomaalida Cabdiraxmaan Ciid Daahir oo tilmaamay dhibaatooyinka maanta wuxuu ku saleysan yahay in bulshada harta sheekha lala tashado oo waxyaabaha jira ee ay ugu muhiimsan tahay arrinta maamul dhiska iyo arrimaha nabadgelyada la xiriira inaan ka wada hadalno bulsho ahaan wixii tabashay jira iyo wixii su'aale ay dadku qabaan in laga qanciyo wixii dawlad ahaan socday ilaa imika intan dawladda cusub la sameeyay inaynu ka wada hadalno meel isla dhigno idin ka dhaadhicina siday wax ahaayeen siday wax u socdeen baan aanu aad u jecel ayaanu aad u jecelahay dee kama leexan karnaa nidaamkii dawladnimo isagoo shaqeynaya ayaynu u baahanahay wixii tabashaynu qabno inaynu dawladda aynu u gudbisano ma aha inay noqoto deegaan ka mid ah deegaanka dhul ka mid ah deegaankanoo maanta odhan kara banaankan taaganaya dawladdii ka mid noqon maayo maamuladii la dhisayay dee arrintaas wax dawladduna ay aqbali karta maaha marka waxaan u baahanahay dadka inaynu isku caqli celino wixii jira ee tabashaa sideedaynu u soo gudbinayna cidna ma odhanaysayaan dadku hadli wixii loo baahan yahay deegaankan ka maqan in laga hadlo lagu celceliyo waa in laa intuu imanayo laakiin si nidaamsan oo sharciga waafaqsan baynu u baahanahay inaynu waxa u soo tabino mar labaad waxaan aad iyo aad idinka mahadcelinaynaa shacabka ree harta sheekha iyagoo isku duuban sidaad ugu istaagteen nabadgelyada xilligii ay deegaanka ka dhaceen shaqaaqooyinka inaad nagu sintaan maanta magaaladii oo nabadgelya isla markaana aada hor istaagtaan cid kasta oo dhibaato ka geysanaysay ama boob kuna sintaan intii laydin dhisay sistam dawladeed oo maanta waxa weeyaan carta sheekha waxay cid waliba og tahay in magaaladaas xilligii burburka deegaanka ka dhacay wax dhibaatay ayna ka dhicin qofan lagu dilin bangaan lagu boobin meelaha maaragtay maxaa la yidhaahdaa macbadkeeha wax ugu cadada aan la dhibaataynin marka waxaan aad iyo aad idinka mahadcelinaynaa sida sharafta leh eed amnigiina u ilaaliseen isuna xil qaanteen iyada oo maanta koor ay raydeen imanin wax dowlad ah oo hadda burburka intii ka dambeysay marka waxaan aad idinka mahadcelinaynaa taas inaad idinku aad amnigiina ilaashateen xasiloonidiina ilaashateen taas oo ay guud ahaanba u istaageen shacabka raarta sheekha dhalinyar iyo waayeelba maanta wafdigiiow waxaa tihiin inamada yadii baa tihiin dowladda yadii baa tihiin nabadgelyadii harta sheekha sidaa uu soo sheegay guddoomiyaha gobolku ayaanu hanannay oonu ka adkaanay oon wax maala iyo wax nafa oo ku baxday midina aanay jirin magaalada harta sheekha dadka ku nooli waa dad qoomiyadda Itoobiya oo dhan ka soo wada jeeda soomaali iska daah cafar baa laga helayaa oromaa laga helayaa axmaaraa laga helayaa maxaan ku idhaahdaa cid kasta oo Itoobiya laga helaya wax alla wax lagu yeelay oo see loo riixay ma jiro wafdigu markii uu kulamo kala duwan la qaatay isla markaana uu soo gabagabeeyey kulankii uu la qaatay shacabka ku nool magaalada harta sheekha waxa wafdigu soo kormeeray kaydka weyn ee biyo gelinta harta sheekha mashruucan oo magaciisa la yidhaaho mashruuca durwaale q
qaaxo qarbaya xarta sheekha gilo isla markaana intaas oo magaalo mashruucan hal meel lagu wada jiday ayaa wafdigu waxa uu soo kormeer mashruucan waxa uu u bixiyay mashruucan shirkada gacanta ku haysa oo ah shirkada Enterprise ee Liyu booliska waxaan halkaas kaga dhigay warbixinta wafdiga ka socday heer deegaan iyo heer gobol mashruucan waxa weeyaan in haddan joogno waa qaybtiisi harta sheekha branchisi in mashruucan wuxuu isu jiraa 130 kilometer in wuxuu ka yimid dhul walaashis hortugay ku yalaan wuxuu soo maraya qaaxo wuxuu soo maraya qoolay boostaradasa qarbax marku soo gaado ayaa macnaa waxa weeyaan inta qarbax ku reysay ilaa soo siga wuxuu ku yimid pressure macnaa shidaal ama waxa weeyaan awood power buu ku maraya kadib waxa weeyaan hadda qarbax marka laga soo gudbo ila harta sheekha wuxuu ku yimid gravity macnaa kala sareenta dhulka ku imanaya marka in hadda dhismaha aad arkaysan waxa weeyaan waa kid kaga shoo isbaay lagu daray mashruuca waana kid 1000 meter cube in kaasoo runtii macnaa waxa weeyaan biyo badan kaydintoona tayo fiican iyo si fiican ku leeyahay dhismaha aragtana ka muuqato oo socda in runtii qandaraaska macnaa waxa weeyaan shirkada gacanta ku haysa kidkana waxa weeyaan Washington shirkada Liyu Enterprise ka oo iyadu qaatay dhismaha in waxa jira kaydad kale oo sano kale ayagana macnaha deenta shee mashruuc umar ee qaybta gila guuyo iyo istaboor iyagana lagu darayo ee oo iyaguna sano kale socdaana shirkada gacanta ku hayso haysan dhinkisa halkaas ka hadlay wasiir ku xeenka xafiiska biyaha ee dawladda deegaanka Soomaalida waxana uu sheegay in dadan guusa la bilaabo doono kaydka biyaha oo ah 1000 meter kuyo isla markaana faa'iido badan u leh magaalada harta sheekha ee mashruucan waa mashruuc soo jeedin muddo dheer socday ee laba sano ka hor buu bilaawday oo xadhiga laga jiray laakiin nasiib darro wali ma muusan gabagaboobin ee ka xafiis ahaan miisaaniyadiisi 190 uu qaba mashruucan laakiin muusan ilaa hadda gabagaboobin ee muddadii aan xafiiska ku reegnay waan dabagal baan ku sameeyney ee shirkadan waan u yaarnay waxaanu awaamir ku siinay si ugu inay ku dhameystiraan wafdigu waxa kale oo soo kormeeray dugsiga sare ee magaalada harta sheekha halkaas oo warbixin kaga dhigaystay maamulaha iskuulkaasi waxana uu sheegay inay baahiyo badan jiraan intaa kadib waxa wafdigu markuu soo kormeeray mashruucani waxa uu wadana wafdigu soo kormeeray markuu ka sambabaxay magaalada harta sheekha uu soo gaaray magaalada qarbaya waxa uu soo kormeeray mashruuca kaydka biyaha ee magaalada qarbaya halkaas oo warbixin laga siiyay wafdiga mashruucani iyo lacagta ku baxday iyo hirgelintiisa waqtiga uu qaatay wafdigu markuu soo kormeeray mashruuciyasi waxa uu dib ugu soo laabtay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga Cabdiraxmaan Buux TV Star magaalada Jigjiga caasimadda deegaanka Soomaalida